qoomiyad kasta oo jirtay waxay leedahay arrimo gaar ah iyada Soomaalidu qoomiyadahaas ay ka mid tahay dhawaana deegaanka Soomaalida waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir weyn wada tashi kaasoo ay ayahooda uga tashanayaan dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida maadaama Ethiopia ay galiso wada tashi qaran kaasoo looga doodayo sidii Ethiopia ay u heli lahayd hanaan ay ku mideysan tahay wada hadalkan qaran ee shacabka deegaanka Soomaalida ay ku yeelanayaan magaalada Jigjiga ee lagu wado inuu dhawaan ka furmo Maxamed Daahir Culhaye hoggaanka warfaafinta ururka WNLF ayaa sheegay in wada hadalladan ay muhiim tahay in laga qayb galo isla markaana uu yahay mid masiirka umada Soomaalida deegaanka ku xiran kama bixi karto dhibaatada iyo rafaadka ka jira guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia way adag tahay saas darteed qoomiyad kasta oo jirtay waxay leedahay arrimo gaar ah iyada Soomaalidu qoomiyadahaas ay ka mid tahay sida gaarka ah rabta inay u yeelato una lahayd mabaadii gaar iyadoo ah marka guddiga Xaldoon wuxuu ahaa guddi waxaa loo wakiishay guddigaasi inuu noqdo guddi daadihiya madasha wada tashiga muddo dheer bay soo wadeen way u dhowr adeegeen dadyo fara badan oo kala aragti duwan ayay la kulmeen sida ay aragtida isugu soo hilahayeen oo ay uga dhigi lahaayeen mid yool leh ayay ku dadaaleen marka waa ku mahadsanyihiin dadaalkoodii dheeraa ay soo qaateen maadaama oo iyagu aanay dowladna ahayn xisbi gaarna ahayn waxaan rajaynayaa in caqliyadda iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed uu maanta gaaray heer uu u midoobo cadowgiisa u midoobo yacni waxyaabaha ay waxyeelladu ka soo gaari karto yeesho siyaasad degan yeesho yacni dowlad iyo shacab is-ogol yeesho muxuu ahaa ururo mucaarada iyo dowlad ku shaqeysa danaha iyo marba ujeedada danta ummaddu sida lagu gaari lahaa hadafkeeda u adeegaysa dhinaca kale waxa uu Culhaye ugu baaqay shacabka deegaanka Soomaalida abaaraha baahsan ee ka jira in gurmad loo sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey wax roobihii uu sakad in qayb ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida waxaan marka labaad shacabiga u dardaarmaynaa dadku iyaga wax istaraa ummadaha caalamiga iyaga wax istaraa dadyo fara badan oo inaga ah oo wax haysta oo kuwa masaakiinta ah wax tari karaya jira dowladdu waa inay ogaato dadka danyarta ah ay dhibaatadu haysato iyo xoolo dhaqatada aan meel ay u dhaqaaqdaan aan haysan hay-adaha aan leenahay waa inay si gaar ah isaga xilsaaraan inay baahida dadka ay daboolaan ama ay adduunka u gaarsiiyaan shirkan ayaa ka tashigay ka furmaya dhawaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa lagu wadaa in wax un lagu mideysan yahay uu ka soo baxo siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga